السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل انت وناكسن صاحبي الميل البواد يوكتان يولي بس سيكسته واد نود دا ونيسان وحان إذلينا هاي سودو وادا صاحبي الميل البواد يوكتان هل كان وحان إذن كسو قد بنينا برامو جيرو كوبان أو لحري رحالة دا أرميها دي بدا إي ودن كا إثوبيا إي الددال الدولة دا فدرال كا إثوبيا أي ودوه أين كرة دينيسو تاجيرو ودا مبادن أو لنا عالم كا dawladda federaalka Ethiopia gudaha waddankeeda waxa ka haysta culaysyo waaweyn oo wadamada caalamka ku diray iyo sidoo kale to kuwa xuduudaha ka jira arinta Sudan ay ka mid tahay dhibaatooyinkaasi haysta darteed iyo arrimaha doorashada oo ku soo foodle Abi Ahmed oo toosh weyn lagu hayo arrimahaas dartood waxaa timid in dawladda federaalka Ethiopia ay maalmihii la soo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda dadaalo xoogan waday ayna doonaysay in ay ku qanciso xaaladda guud ee waddanka ka jirta siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida uu xaalku yahay in uu san dib waddanka ka jirin in dawladda Ethiopia ay sidaadii tahay in dawladda Ethiopia ila iyo hadda aysan cidna uga baahnaayn taageero in dawladda Ethiopia ay isku filan tahay dhankasta marka la fiiriyo hadaba culaysyada noocaas ah markii ay dawladda saaran yihiin ama sideeda dawladda ay saaran yihiin inta badan shaqada ugu badan waxay saaran tahay wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda sababtoo ah dhinaca diblomaasiyadda dadka mucaaradka gudaha waddanka jooga fariimay u gudbinayaan kala duwan bay u gudbinayaan wadamada ku taageera kuwa aad asxaabta tihiin safaaradaha aad ku leedahay deriska iyo dhammaan dawladaha oo dhan iyo beesha caalamka ama jamciyadda qurumaha ka dhaxaysaba aan idhaahday marka waxaa loo baahan yahay mucaaradkii oo qaarkood ay xabsiyada ku jiraan kuwa ay cunooyinkii ka soomeen shacabkii gudaha oo dibadbaxyo dhigaya dagaallo gudaha ka jira arrintii tigreega oo lagu haystay arrintan suudaanka la dhaxaysa waxyaabahaas oo dhan markii ay dhaceen dawladda federaalka arrimaha diblomaasiyadda culays badan ayaa kaga yimid waliba ninkan hadda jooga wasaaradda arrimaha dibadda aan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Demeke Mekonnen ma aha nin aad active u aha markii la dhaho dhinaca diblomaasiyadda oo kalkii loo barbardhigo raggii isaga ugu horeeyay wasaaraddan nin aad u ah active ma aha guud ahaan markii la fiiriyo arrinta dawladda Ethiopia sidoo kale to biyaha Nile ba haysta iyadana marka waxaaba soo dhan marka ay taagan yihiin waxay dawladda Ethiopia wadaa hadda dadaalo ay ku cusboonaysiinayso diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu maalmo ku sugnaa waddanka Turkiga. Xiriir horle ayay wadamada Turkiga iyo Ethiopia samaysteen. Arrimaha ay ka xiriirayaan waxaa ka mid ah in waddanka Ethiopia ay taageeraan ama ay gacan siiyaan dawladda Turkiga gudaha dhinacyada kala duwan maadaama dawladda Turkiga ay tahay dawlad soo baxday oo arrimo diblomaasiyadeed siyaasadeed oo guud xilligan kala soo dhaxbaxday caalamka waxay doonayaan in arrimaha Soomaaliya maadaama calaqaad wanaagsan dawladda Turkiga u leedahay iyaguna ay Soomaaliya xilligan calaqaad wanaagsan la leeyihiin in ay arrinta lafteeda garab keelaan maalmaha soo socdana arrimo waxaa jira sheegaya warbaahinta qaarkoodna ay dhigayaan in dawladda Turkiga iyo Ethiopia ay si toos ah uga wada shaqeyn doonaan arrimaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada dawladda Turkiga ay siiso iyo tan dawladda Ethiopia ay siiso saaxiibtinimadan cusub ee Ethiopia iyo Soomaaliya inay si toos ah Turkiga iyo Soomaaliya uga wada shaqeyn doonaan waa warar todobaadyadii la soo dhaafay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindhay ay sheegayaan waxaa kugu daliil ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga maalmo ayuu ku sugnaa waxa uu la kulmay madaxda kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha iyo xubno kale oo diblomaasiyiin oo waddanka Turkiga safaarad aad u weyn oo qurux badan oo dad badani ay ku tilmaameen mid ka mid ah safaaradaha Ethiopia ay leedahay wadamada dibadda midii ugu wanaagsanayd ay waddanka Turkiga ka furteen oo Demeke Mekonnen iyo Zavatoglu ay ka daahfureen xarigana kaga jireen Ankara. Hadda wasiirku wali socdaalada noocaas ayuu sii wadaa. Inta ayna gaarin socdaalada kale to waxay sheegeen labada wasiir arrimaha dibadeed Zavatoglu iyo ninka la yiraahdo Demeke Mekonnen inay ka wada shaqeyn doonaan wax kasta oo labadaasi dal ay u baahan yihiin. Dawladda Turkigu in ay ballaarinayso saamaynteeda wadamada qaarada Afrika ayaa waxa ay tahay mid ay ku doonayso in ay kula midowdo kula saaxiibto dawladda Ethiopia sababtuna waxay tahay dadaalka ugu badan ee xilligan Turkigu wuxuu yahay
إن أهل صاحب بدن ما دام أعدوا بدن وضمد الرجال قلبات كي يكوي عربته ولا لهم مودي بأجران إن أهل صاحب بدن إثيوبيا حليا أو وضمد باش عالم كو أي كسي جيدان دموين بأو جرت ودن كتركيا إن أي علاقات ليرات ودن كتركيا كمحور النوضي مركا وايدا ودن أي دولة ده إنت عقلي له إيو إنت دونيس إني سامية شامبا أي كوغر كرتمان إني لحريران سومالي كل النصيب بي ليدهاي او ولال بيمانت دولد ترك ووتاي لكن اني كفا ايدي سنة يعني اني كالاتو مقران دونو اي صاحب تنمدا كل اي دان ويلاه دهي دولد ترك لكن دان تا ايلاه دهي وادان تادين اي كوفر نيسا تادان اي كافو شانيسا لكن حاب بادان دولده عالم كو انت بادان دان تاو دي كافو شادان وحبانا كوما قبتان وحاوي ويكوما لقطين ايان اما ويكو اسو داو مرن ايان عبكا وحي كايبين ايان كاان واناك سنين وان فيعنين عيدامدا تببر هالليغادة السينيان وحيو بدن لكن دولة تركو إنaga صوماليهان سيوان عيسان أيه إنو عاوس دولة دمرك إثوبيا وحي دونيسا صومالي ما دامو يا أبي أحمد يفرماجة ساحي بيهين سيدو كالتنا أي عقبادك هايستان دولة ده درسك حد إثوبيا اللفت يدا مصر إيو سودان أي نيل اسكو هايان دولة مرايكان كيو أي اسكو دعسيهين دولة دا إثوبيا ونسكو فعنين مدوين كودا مي علاقات كودو هادا بيدو وحو اللي ما دبا دولة دا عربات قار كودو لفتو داين كو فعنين وحاباس رمي دونيسا حد انتي كفا إيديساتو إن أي علاقات ونكسان دالك تركيك اللي يلاتو دالكاس أيه ودا دولة دا إثوبيا انتا وحاو دار سفردي كلا دوانا إيطاليانيغا فرانسيسكا إيو كان تركيغا إيو وليبا كوي أفريكا وكمري وزيرك أريمها دي بدا دميكا مكانون آنا رزو مزاركو حيينكا إن إثوبيا أي وحيابها قده هيدا كجيرا أي كوقارين أيسو وأي دون أيسو علاقات كاس إن أي دستو وقبي أهم با أي شاكتو إن حالة ديودو أي واناكسان تاي ودن كيادونا oo wanaagsan yahay haddana isan cidna waxba uga baahnaayn hadaba saaxiibtinimadaas iyo xabaha uu raadinayo iyo qancintaas uu wado iyo nimankii tigreega ahaayo dadaal badan ugu jira in ay brush wasakhaysan marmariyaan shaatiga xukuumadda abi axmed iyo xisbiga barwaaqo iyo ra'iisul wasaaraha oo dad badan ka ka shaqeynayaan dad ka shaqeynayo kamid yahay tadras aadanoon gabreysis ee ninkan oo WHO u weyn oo TPLF xisbiga kamid ahaan jiray wasiirka waqtiga kala duwan Ethiopia ka soo noqday waxyaabaha soo dhanbay xilligan dawladda Ethiopia dagaal kula jirta oo doonaysa cayaankan ku kacsan in ay dhimiso oo dijiso hadda dhameeka mekanon maanta wuxuu joogaa ama uu ku sugan yahay wadanka Hindiya سفارات عصب أيو إيادانا كفرية وزيرك أرماها ديبادة أيو لكل مرهبا أرماها علاقات كلابادة دل جعانسين تا ودن كإثوبيا ياما إسكاشي أي لابادة دل ياشان أيي كوضا حالا يان ودن كلابادة ودد كبادن دوني دا أما ودن كميدا ودامادة ودد كبادن مركا أنفيرنا هنديو أو كلاتو نمان مركا وحيدونا يان علاقات جانعسي مد دنع هوبكا إيو ودامادة أودا وحابا بادن إن أي إثوبيا سميساتو أي حل لغن دونيسا إثوبيا علايس كأبي أحمد سارن إيوه إن دادك قده ودن كيسا واحا كجريين لها كسوة فورا لماان تود وسكجي ديو وميدة كليئة إي هادة دادالك وقبضان أي كوب بحنيسا دولادة فدرالك إثوبيا دولادة فدرالك إثوبيا دورو شوين أي لغا فلايا أو حادة أي سعودان ديوان قلنتي إيوه أولوليهي إيوه أرمي حل ديبان ديو الله صوحو ليو إيوه حياب الله ميدا حزبكو دينو كبول استالغا يابا أرينتا وحي كسو هذا سرحل لأبي أحمد وتضبات كان شاقي إن حزبك برواق ويهي خير فميل وكالاتا عمانين إيا سلان إسقابو وكالاتا وسانعين ميت كونتر اكتدادك شعبك اللقا ليا تاسي وكسو هرجد هنانك دولد نماذ وهنانك دولد نماذ دوحو يهي دولد أما حكومة مان ريد لسي مان ريد كاسمار كورد أما دانا أما إيا دي سوال لابطن في دورو شلا آدو أما توكالاتا أي بدشو لكن isagu hadalkaas waxaa loo arkay mid in badan oo kamid dadka diblomaasiyada iyo arrimaha siyaasadda geeska Falanqeeya ay leeyeen Abiy Ahmed waa diktatooriyar oo kaliye talasnimo ayuu soo wada dadka qaar koodna waxay dhahayaan maya ka wasaaruhu saaxiibtinimo guud oo ay shacabka la sameysanayaan iyo wax ka bedelo wixii EPRDF wadanka ku soo wadi jiray ayay oo soo wada oo ay keenayaan xisbigiisa laakiin dadku waxay u badan yihiin أبي أحمد إن أوسن وحبدا أرماسي كبدالكا هدي لعله كبدالي لها السابو واحد جراء واحد هاي ودن كيوا وحويها ودن قبائلة عدو اسكوا ده فدراليزم كيس يدستور كيس أوسن حين مدن نظام سن ونمن كي تي بي ألف أي
wax iyaga u wada danayn ay ka wada dhigan oo hanaan federaal oo heshiis lagu yahay waddanka uusan ka dhicin dastuur sadbuursi federaalism sadbuursi oo ay keligood ay nool yihiin dad yar ay ahaayeen waxyaabahaas oo waxyaabaha abiy axmed xilligan caqabada ku ah sida ay dadka arrimaha siyaasadda inay sheegeen oo xitaa haddii uu nin wanaagsan noqon lahaaba uusan waxba u samayn karin waxyaabaha abiy axmed siyaasaddiisa diblomaasiyaddu inay fashilanto u keenay waxaa ka mid a horeyna waan idinku sheegay abiy axmed haddii uu wadamada reer galbeedka isu dhiibo oo uu saaxiib la noqdo oo waxa ay rabaan uu sameeyo way badbaadinayaan laakiin nimankani sidoodaba reer galbeed haddaad maqashaan wax dimuqraadiyaddan iyo waxaan la sheego waxaa weeye ninkii iyaga raaca oo iyaga sida ay rabaan waxyeela siyaasadooda u dhaqangeliya ee danahooda u fuliya waddankiisa iyo calooshiisa u furfura ninkaas waa ay badbaadinayaan wax badanba hadday doonayeen u tarin xukuumaddiisana way ilaalinayaan laakiin haddaad u ekaato nin waxaa weeye isku filan isagu hawshiisa aan laga soo dhexgelaynin dantiisa isagu goonidiisa u wata adiga ayay kugu soo noqonayaan nimankan marka abiy axmed horaan idinku sheega waxaan idin hadduu nimankan isu dhiibana waa la badbaadin haddii kaleetana waa la qasi oo cayayaan baa lagu kicin waana waxa hadda ku socda waxyaabaha abiy axmed uu isku diiday ama uu diiday waxaa ka mid a in deegaanada tigrayga loo ogolaada dhammaan hay-adaha caalamku in ay galaan Amnesty International ay gasho WHO ay gasho Human Rights ay gasho dhammaan hay-adaha cuntada tan oo WFP oo kaleeto ay gasho dhammaan hay-aduhu ay galaan ay soo arkaan wixii halkaa ka jiray la indhaindheeyo la qiimeeyo waxyaabaha uu halkaa ku qarinaya iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo xaaladan iyo burburka waddanka iyo dadka shacabkaas uu gaaray iyo dhibaatadaas waxay go-aan ku gaareen isaga iyo asyaas afawarki inayna cidna tusin waa abiy axmed iyo afawarki qorshe ay isla og yihiin haddii ay tusaan labadoodaba waxaa laga yaabaa in culays badan iyo caalamku culaysii saaro oo dhibaatooyin iyo dembiyo hor leh ay soo fadsooraan waana mid ay ka caradayaan abiy axmed caqabada haysata marka waxay tahay war maya annaga hawshanada wadanaynayna daaya annagaa u geynaynay mucaawinada annaga gacanta noogu dhiiba waa ay diideen wadamadiina ama beesha caalamkuna way diiday iyo hay-adahan waxay dhaheen annagaa u geynayna isaguna wuxuu yihi maya meesha maxaad ka doonaysaan idinkii idinka jira amnigiinaan u baqaynaa iska soo wareejiyo mucaawinada dowladda ayaa si saxa arrintan u gaarsiinaysa hay-adda gargaarkii wasaaradda gargaarkii waddanka ayaa arrimahan gaarsiinaysa idinku soo wareejiya iyana diide dadku waxay leeyihin marka waxa ay iyagu ku hoos wataan ayuu abiy axmedna kasoo horjeedaa abiy axmedna wuu dareensan yahay meesha ay sartu ka qurunsan tahay iyo sida uu xaalku yahay waana sababta uu arrintan iyada aha uu u diidan yahay waxaa intaa garab socda kuwii kasoo horjeeda oo TPLF oo wareysiyo kala duwan wakaaladaha wararka siinaya telefoonno dirahaya proposalo kala duwan dirahaya oo u diraya caalamka oo doonaya in ay cambaareeyaan oo dhibaateeyaan oo ay abiy axmed ku sheegaan in uu ku tuntay deegaankii tigrayga iyo dadkiisa shacabka isagoo eritrea u kaalmaysanaya marka abiy axmed marka taasaa keentay inuu arrimaha diblomaasiyadda uu aad ugu dadaalo arrintan ay suudaan uu isku hayaan uu u helo dad ku taageera iyo wadamo ugu yaraan ku taageera in uu helo dad arrimahan dowladahan kale hadday kasoo xirmaan meelo kaleeto oo u dhaqaaqo sababta waddanka turkiga waa tusaale ahaan haddaan soo qaadano kadib marka wadamada reer galbeedku ku adkayeen isagu ruushku ayar calaqaad fiican iskala samaystay maraykanku intuu Donald Trump ruushka iyo calaqaadkii ruushka iyo maraykanka ku ciyaaray xaggeenu calaqaad wanaagsan la samaystay Putin xitaa haddii safaaraddiisii iyo dadkii safaaradda u shaqeynayay la dilay oo Turkiga lagu dhibaateeyey kama uusan xanaaqina Turkiga weli saaxiib ayuu la siiyaa waana wax uu samaystay Erdogan wey waddamo kaleeto Azerbaijan iyo waddamo kaleeto Soomaaliya ka mid tahay Qubrus ka mid tahay ayuu Erdogan garab siinaya wuxuu u garab siinaya Qatar waada weydeen markii wadamada carabta ay godoomiyeen si u garab siiyay waxyaabahaas Liibiya waa aragteen dowladdii waxay hagaagtay Faisal al-Sarraj xukuumaddii hogaaminayay markii uu Turkigu gacan siiyay Tunisia saasoo kale to saaxiibtinimo horla ayuu la samaystay waddanka Turkigu iyo Sacad Qays waxyaabahaas oo dhan marka waa waxyaabaha lagu kala orotamo xilliyada adag weliba markuu waddanka ku jira marka abiy axmed hadda waxaan moodaa in uu wada dadaalo xoogan intaa waxaa dheer oo dadku ay sheegayaan in ay jiraan diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasiyiin hore iyo rag adag oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddankaasi sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi inay iyaguna hoosta ka wadaan dadaallo iyo safarro dhuumaalaysi ah oo ay waddamo kala duwan ku tagayaan si arrimaha diblomaasiyadda waddanka loo dhiso abiy axmedna indhaha caalamka looga jeediyo waa arrimahan la sheegayo waxyaabahaas oo dhan iyo waxaa kasoo kordha iyo wixii u dhammeeka mekanon hindiya kala kulmo iyo wararka kasoo kordha
dhammaantood halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.